waxaan oo wanaagsan daawada meel walba aad joogtid ku soo dhawow barnaamijka falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka waa 22ka bisha Janaayo sanadka 2022 qodobada maracadda show aad ku daawan doontaan barnaamijka waxaa ka mid noqon doona Israa'il oo nidaamka difaaca hawada geynaysa qaar ka mid ah wadamada qaliijka maxay tahay sababta yaasa ku kalifaya faafahinta dagaalka ka dhacay xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya iyo xiisad kale oo halkaasii ka taagan warka ka soo baxay dawladda federaalka ee Soomaaliya ku aadan dagaalkaasi agabka military ee dawladda Turkiga ay ku wareejisay dalka Georgia iyo safaaradda Israa'il si rasmi ah kaga furatay Imaaraadka Carabta qodobadaas iyo kuwa kale ayaan ku falanqayn doonaa barnaamijka falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka ee MARACADDE show marka la ku soo dhawo barnaamijka warar dheeraad ayaa ka soo baxay dagaal culus oo xalay ka dhacay degmada Balad Xaawe ee gobolka Gedo halkaas oo la sheegay inay soo weerareen isla markaana gudaha ay u galeen ciidamada la sheegay inay ka amar qaataan wasiirka amniga ee Jubaland Cabdirashiid Janan kaas oo dawladda federaalka ee Soomaaliya ku eedeysay inuu taageeray u keelay dawladda Kenya wararka laga helay degmada Balad Xaawe ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in Cabdirashiid Janan ciidamadiisa ay xalay ay galeen qaar ka mid ah xaafadaha degmada Balad Xaawe ee gobolka Gedo maadaama si kadisa weerarka ay ku qaadeen balse lama xaqiijin karayo wararka rasmiga maadaama mas'uuliyiinta Jubaland sidaasi ay sheeganayaan dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay ku eedeysay weerarkaas inay ka dambeysay dawladda Kenya maadaama jabhada ay sheegtay in iyada ay taageertay weerar ay ku soo qaadeen dowladka degmada Balad Xaawe ee gobolka Gedo qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu yiri jabhad hubaysan ayaa soo weerartay Kenyana waxay u muuqanaysaa inay taageereysay ciidanka Cabdirashiid Janan sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay dawladda federaalka ee Soomaaliya eedeynta culus ee ka timid dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo weerarka Cabdirashiid Janan wuxuu ka sii dari doonaa xiisadda ka dhextaagneed labada dowladood ee Kenya iyo Soomaaliya xilli toddobaadyadii dhowaa waxoogaa yar ay muuqanaysay soo dhowaanshi u dhexeeya labada dowladood dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in jabhad fallaagay ahaayeen kuwaasoo dawladda Kenya taageero ka helay in weerar ay ku soo qaadeen xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan gaar ahaan degmada Balad Xaawe ee gobolka Gedo sida lagu sheegay war saxaafadeedka warka ka soo baxay dawladda federaalka ee Soomaaliya oo ku saxiixnaa wasiirka warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubi ayaa wuxuu u dhignaa sidan dawladda federaalka ee Soomaaliya waxay cadeynaysaa in jabhadii fallaagada ahayd ee ay soo hubaysay dawladda Kenya inay caawa ay ka soo tallaabeen xuduudda Soomaaliya isla markaana ay soo weerareen gobolka Gedo gaar ahaan degmada Balad Xaawo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa si geesinimo leh jilbaha ugu dhigay duulaanka sharci darrada ah ee shisheeyuhu uu soo abaabulay waxaan si adag u cambaareynaynaa duulaankaasi gardarrada ah ee laga soo abaabulay gudaha dalka Kenya kaasi oo khilaafsan maslaxad nabad ku wada noolaanshaha shucuubta gobolka iyo xeerarka caalamiga ee ku dhisan isxaqdhowrka iyo ilaalinta madaxbannaanida qaranimo sidaasi ayaa lagu yiri war saxaafadeedka ka soo baxay dawladda federaalka ee Soomaaliya hadalka ka soo yiray dawladda federaalka ayaa wuxuu imaanayaa iyada oo wili khilaaf diblomaasiyadeed oo meel sare gaaray oo u dhexeeya dawladaha Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya ma jiro wax war oo ka soo baxay dhanka dawladda Kenya ku aadan eedeyntani ah in jabhad iyada ay soo abaabushay weerar ay ku soo qaadeen deegaanada dhaca dhanka xuduudda Soomaaliya laakiin Jubaland ayaa guulo ka sheegatay dagaaladii ugu dambeeyay ka dhacay deegaanada waxaana qoraal ka soo baxay saraakiil ka tirsan maamulka Jubaland lagu sheegay in gabi ahaanba xalay ay la wareegeen degmada Balad Xaawe ee gobolka Gedo haatana dagaal uu ka socdo dhanka iyo wadada aada degmada Doolow ee gobolka Gedo inkastoo sheegashadooda aan la xaqiijin karaynin xiisadda deegaanada gobolkaasi Gedo ka taagan ayaa waxay salka ku haysaa arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyada oo xiisadaas oo aan xal laga gaarin ay adkaan doonto in doorasho ay ka dhacdo gudaha dalka iyadoo ay muuqato soo dhawaansho u dhaxaysa madaxda dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda dawlad goboleedyada Jubaland iyo Puntland oo ku kala aragtiyadooda arrimaha doorashooyinka ayaa haddana dagaalkan uu ku soo aaday waxyaabaha ka soo kordha qaybaha kale ee wararkeena ayaan ku eegi doonaa aragtidaada qaybta hoose ku reebo markana aan eegno wargeyska Israa'il ka soo baxay ee Haaretis ayaa wuxuu ka soo xigtay saraakiil ka tirsan Israa'il in Mareykanka dhawaan uu bilaabi doono in la geeyo nidaamyada difaaca ee ka hortaga gantaalada ee loo yaqaan Iron Dome isla markaana ay farsameysay Israa'il saldhigyada military ee Mareykanka ku leeyahay qaar ka mid ah wadamada qaliijka iyo meelo kale oo caalamka ka tirsan wargeyska waxa uu soo xigtay saraakiil reer Israa'il ah kuwaas oo wasaaradda difaaca Mareykanka ay sheegeen in ogolaansho ay ka heleen saraakiisha sarsare ee Israa'il si ay u bilaabaan in nidaamyadaasi la geeyo saldhigyada Mareykanka ee dalal dhowr ah oo ku yaala Bariga Dhexe, Bariga Yurub iyo sidoo kale Bariga Fogba
inta lagu guda jiray wareejinta labaad ee nidaamkan difaaca lagu wareejinayo Mareykanka laba toddobaad ka hor ayaa wasiirka difaaca ee Israa'il Benny Gantz waxa uu sheegay inuu ku kalsoon yahay in nidaamkan uu ka caawin doono militaryga Mareykanka inay ka difaacaan askarta Amerikaanka halista gantaalada plastikada iyo hanjabaadaha dhanka hawada saraakiisha Israa'il ayaa waxay diideen inay shaaciyaan wadamada Mareykanka oo nidaamyadani u geyn doono kuwaas oo ku yaalaan saldhigyadiisa military balse waxa loo badinayaa dalalka qaliiska gaar ahaan dalka Saudiga sidoo kale dalka Iraq ayaa laga baqayaa inuu halkaasii u geyn doono nidaamka difaaciyada Israa'il saraakiisha Israa'il ee arintan sheegay ayaa waxa kale oo sheegay in Israa'il si toos ah Mareykanka u siisay ogolaanshaha ah in ay dhigaan nidaamkan difaaca hawada saldhigyadooda bariga dhexe ay ku leeyihiin si ay ciidamadooda ay weerarada Iran iyo xulafadoodaba ay kaga difaacaan waxaana loo badinayaa inay geyn karaan dalka Qatar, dalka Saudiga iyo sidoo kale qaar ka mid ah wadamada Qaliijka nidaamka difaaca ee loo yaqaan Iron Dome ama qubada birta ahayd waa nidaam difaaca ah oo hawada kaas oo awood u leh in uu guurguuro kana hortago gantaalada laga soo rido meelo fogfog waxaana soo saartay shirkad laga leeyahay Israa'il oo lagu magacaabo Rafael Advanced Defense System si looga hortago gantaalada ridada gaaban iyo madaficda goobta Israa'il ayaana markii nidaamkan ay soo saartay waxay tijaab ahaan u adeegsatay dagaaladii ay kula jireen ururka Hezbollah sanadkii 2006 sidoo kalena mid kale ay kula jireen muqaawamadii xurriyad doonka ah ee Falastiiniyiinta ayaa la sheegay in hanaankan ay u adeegsadeen markana aan eegno dalka Georgia dowladda Turkiga gaar ahaan wasaaradda difaaca ayaa la sheegay in agab military ay ku wareejisay dalka Georgia dalkaas oo ay masuuliyiin ka tirsan dowladda ay ka qayb galeen xaflada lagu wareejinayo agabkan military agabkan military oo dowladda Turkiga ay sameysay ayaa la sheegay in lagu wareejiyay goobta ama dalka ay dhanka waqooyi bari Idriska ay ka yihiin Georgia waxana sidaas ku dhawaaqay masuuliyiin sarsare oo dalka Georgia u dhalatay agabkan Turkiga ayaa la sheegay inay ku jiraan noocyada kala duwan ee mashiinada iyo sidoo kale agabka ciidanka militaryga adeegsadaan iyadoo ay sidaas ay ku sheegeen qoraal ka soo baxay wasaaradda difaaca ee dowladda Georgia munaasabadda lagu kala wareegayo agabka waxaa ka qayb galay saraakiil sarsare u dhalatay dalka Turkiga iyo xubno ka tirsan masuuliyiinta dhanka militaryga ee dowladda Georgia waxaana la sheegay qalabkan inuu yahay mid wax weyn ka bedeli doona awoodda ciidamada dowladda Georgia ugu dambeyntii Israa'il waxay ku dhawaaqday maalintii shalay oo xadeed in safaaradeeda ay ka furatay magaalada Abu Dhabi saacado yar kadib markii golaha wasiirada Imaaraadku ay ansixiyeen in safaarad iyagana ay ka furan doonaan magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israa'il wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'il ayaa bayaan ay soo saartay waxay ku sheegtay in safaaradooda Imaaraadka si rasmi ah u furatay maalintii shalay oo xad ahayd isla markaana diblomaasi lagu magacaabo Fitan Neex uu yahay safiirka sida kumeelgaarka uu qaban doono shaqada safaaradda ilaa laga helayo mid joogta iyadoo diblomaasigana uu la sheegay in isla maalintii shalay inuu gaaray magaalada Abu Dhabi ee caasimadda Imaaraadka Carabta wakaaladda warfadiyeenka Israa'il ayaa waxay sheegtay in safaaraddu ay shaqadeeda ka bilaabi doonto xafiisyo ku meel gaar ah ilaa inta laga diyaarinayo xarumo rasmi ah diblomaasigaani cusub ee safaaradda Israa'il ee ku yeelan doonta Imaaraadka loo magacaabay ayaa horey waxaa looga soo eriyay magaalada Ankara kadib markii madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ay isqabteen waxaana ay ahayd markii xiriirka Turkiga iyo sidoo kale Tel Aviv uu xumaaday kadib gardarradii Israa'il ee Gaza ay ku qaaday sanadkii 2014kii dhanka kale wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'il ayaa waxa uu soo dhaweeyay furitaanka safaaradda Israa'il waxaana uu muujiyay rajadiisa in Imaaraadka, Bahrain iyo Marooko safaaradooda ay ka furan doonaan dhankooda magaalada Tel Aviv ila wareedii ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxay sheegeen sidoo kale qunsuliyadda Israa'il ee laga furan doona magaalooyinka lagu magacaabo Ribaad iyo sidoo kale magaalada Dubai maalmaha soo socda marsii horeysana maalinimadii shalay ayay ahayd markii dowladda Imaaraadka ay qoraal uu ku soo qortay barteeda Twitterka ay ku sheegtay in golaha wasiirada ay shalay ansixiyeen dhismaha safaaradda Israa'il ay ka furan doonaan arintan ayaa timid kadib markii shirkii ugu horeeyay golaha wasiirada Imaaraadka ay yeesheen sanadkan Israa'il iyo Imaaraadka ayaa horey heshiis xiriir ay ku yeelan doonaan oo kala saxiixday kaas oo aqalka cad uu door weyn uu ku lahaa xilligii uu joogay madaxweyne Trump falanqayntii siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka waa naga intaa qaybtan qaybta xigta intaan ku kulmi doono waxaana kaga tagayaa sida ay nabadgelyo